السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود الملك joogtaan ku soo dhawaada janaalkayga Bashir Maxamed Bardare iyo barnaamijka Saaki Suuq Clipsiga ciyaartooyda oo aan ku soo qaadano wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino xiiso leh oo ku qotoma dhanka suuqa wararka dhanka suuqana waxaa ka mid xidigii hore qadka dhexe u maareyn jiray kooxda kubadda cagta Manchester United ee Roy Keane ayaa sheegay inaysan wax weyn ahayn haddii kooxda ay iska iibiso xilli ciyaareedkan xidiga lagu magacaabo Paul Pogba xidiga Faransiiska ee qadka dhexe ka ciyaaray 25 jirka ah ayaa kaadka looga tagay kulankii guuldarrada weyn ay soo gaartay kooxda kubadda cagta Manchester United ee ka dhacay geeda caalamiga Anfield waxaana uu sheegay xidigii hore Manchester United ee qadka dhexe uga ciyaari jiray Roy Keane inaysan kooxda dhibaato u arag haddii uu ka tago xidiga lagu magacaabo Paul Pogba warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Arsenal macalinkeedu Unai Emery ayaa sheegay in aysan jirin rajo badan oo ku aadan in kooxda kubadda cagta ee deegaanada Arsenal ciyaartooy ay ka soo qaadato sidoo kale iibsiga bishii January ee soo aadan warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah hogaamiyaha Manchester United Jose Mourinho ayaa sheegay inuu ku saxnaa go'aankii uusan ku ciyaarsin xidiga lagu magacaabo Paul Pogba ciyaartii guuldarrada ay ka qaateen kooxda kubadda cagta ee Liverpool warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Everton ayaa ku soo biirtay loolanka lagu jiro xidig Wissam daafac uga ciyaaray daayarka ee lagu magacaabo Rice Oxford oo 20 jir ah warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Barcelona ayaa doonaysa 7 ciyaartooy oo liiskooda ugu jira waxaana ay doonayaan beddelka xidiga lagu magacaabo Luis Alberto Suarez oo 32 jir ah ayana suuqa ka baadgoobeysa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Manchester United macalinkooda Jose Mourinho ayaa doonaya inuu la soo saxiixdo daafaca kooxda Porto ee Eder Militao oo 20 jir ah kooxdiisii hore ayuuna ka doonayaa inuu ka soo qaato xidigaasi warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Real Madrid halyeyigooda Iker Casillas ayaa aad u dhaleeceeyay hogaamiyaha Manchester United ee Jose Mourinho kadib guuldarradii Liverpool ay ka qaateen ciyaartii adkeed waxaana uu isweydiiyey hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho sida kooxda uu muddo dheer u sii leelin karo maadaama kooxda ay ku jirto xaalad adag isla markaana ay soo gaarayso kooxda guuldarrooyin aad u badan sidoo kalena qaab ciyaareed liita ay soo bandhigayaan waxaana uu sheegay qaabkii u ciyaareen kooxda kubadda cagta ee Manchester United xitaa in aan tababarka looga ciyaarin aad ayuu u dhaleeceeyay isla markaana uu dhulka ugu jiiday hogaamiyaha lagu magacaabo Jose Mourinho Iker Casillas oo ah liiga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid macalinkiisii hore ayuuna dagaal xoogan ku qaaday kala dhanka suuq waxaa ka mid ah kooxaha Premier League ayaa markan iyaguna eeganaya xidiga Bayern Munich daafac uga ciyaaray David Alaba kaas oo ay doonayaan in ay keenaan horyaalka Premier League dalka England warar kale dhanka suuq waxaa ka mid ah Chelsea gudoomiyahooda Bruce Book ayaa isagu aad kaga walaacsan kulankii taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay awayga ahaayeen kooxda kubadda cagta Brighton ay xaddii awayga u noqdeen isla markaana ku kacayay falal soo laabto ku aadan cunsurinimo waxaana ay arrintan wadeen labadii kulan ee ugu dambeysay waxaana uu kulan la qaadan doonaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea inay ka waantoobaan falalkan aad ku liitay ku aadan jinsi xuquuqa ciyaartooyda iyo inay wax ka bedelaan hab anshaxooda taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea oo isku bedelay kuwo cunsurinimo iyo sidoo kale ficilo guracan ku qaada ciyaartooyda kooxaha ka hor imaanaya kooxda kubadda cagta Chelsea warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah Real Madrid goolhayooda Thibaut Courtois 26 jir ah macalinkiisii hore ee Diego Simeone ayaa aad u dhaleeceeyay inuu ku soo biiro kooxda Bernabeu ku ciyaarta ee lagu magacaabo Real Madrid waxaana uu sheegay in uu nacayb ka abuurtay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Atletico Madrid warar kale dhanka suuqa waxaa ka mid ah hogaamiyaha kooxda Tottenham Hotspur Mauricio Pochettino ayaa sheegay in uu doonayo inuu dilo cid walba oo isku dayda dhaqanno iyo ficilo liita oo ku aadan jinsi xuquuq waxaana uu si kulul kaga hadlay falalka cunsurinimada ah ee ka jira horyaalka Premier League dalka England halkaas ay kusoo gudbinayaan barnaamijka Saaki Suuq Clipsiga ciyaartooyda aan kusoo qadanay wararka ugu xiisaha badan ee dhanka suuqa iyo warbixino ku qotoma dhanka suuqa tan kulan daba dhamaantiin sidaas iyo nabadgelyo